بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنا وناكسان داوديا شقي مها قدرين تيقايا نجم مدندا وديا الملك تودافها الدنيا دا هي دلك جدي سبا نجلا كان قادسا هلكني وحرمت التلفزيون كيستار مجلة برعو داوديا وحل سو قاري من تنا ودي دين سو مريجنا ورك التلفزيون كيستار هدي ربيد من ورك واحد لس عسين دونا أما بس هلكني دين كسو قد بين دونا نجوا خالد أحمد محمد خالد بكيله qodobada wararka telefishanka star daawadaya lagu door karno le ee uu ku daawan doontaan waxa kamida qarax sababa dhimashada iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta ganacsatada kala duwan ee gobolka Tugdheer ayaa waxa dhaliilo u soo jeedeen shirkadda cuntada adduunka ee WFP sidoo kale to mas'uuliyiinta maamulka gobolka Tugdheer shirkadda True Cable ee bixisa adeega rasiifrada casriga ah ayaa waxay abaalmarinno kala duwan ay gudoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisha shirkadaasi maxkamadda raxfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay xorriyadoodii u soo celisay dhalinyarada Darbe Jiifa taas oo dhawaan lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah dawadayaal qodobada wararka caalamka ku daawan doontaan inta wararka telefishinka caalamiga Star TV Saudiana waxa kamida waxa si rasmi ah loo soo saaray ikhtiraaci ah gaariga ugu dheereeya caalamka kuwaas dawadayaal waa qodobada wararka telefishinka Star TV aad ku daawan doontaan oo kooban waxaan idin haynaa wararkaasi sidoo kale to warar kale oo faahfaahsan balse waxaad ku soo dhawaataan qadar xayaysiisa